هاي جايز كسوري وانا اكس بيوتي وما انت فيديو عصبة نهاية وحجال هنا فيديو بس كهشينو انت فيديو بس هكرين بليز سبسكرايب فوس كويسية لايك ريا كومنت مشكلة فرانو ساسا نقلوا وافي عنتين وحالي صد ديري شيكو ورن اهانتي علو شكوري ناي سمر كاما خشيت سو هدا يربتين انا شيكو ينكي نيسو شكتينو وانا نتالي نيسو شيكو عمو حا انا سمين لهاي حدا او بوس كاغو كجران هاي بليز meeshaan aya lambarkaygu soo qora ii soo sheega insha Allah soo hada sheekada galeena please qofkan si tala fiican soo siya assalamu alaykum abayko waxaan jecelahay inaan ku sheego aad iyo aad ayaan ku taageeraa gabar wanaagsan ayaa tahay masha Allah abay aad iyo aad umahadsantahay waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Ingiriiska abay sida ogtahay in hada ku jirno isbuuc saddexaad oo guriga laga baxeynin waxa haysta lix aruur oo ugu weyn 15 jir laba sano ugu yar iyo ninkeyga ayaan la deganahay dabaq dheer ayaa deganahay walaalay aniga iyo ninkeyga ayaa xorta iskula jirno 24 saac maalintii nafta ayuu ii keenay in uu guriga iyo caruurta igala caawiyo iska daaye asiga ayaa maanta dhan khaylo iyo buuq igu wado maanta dhan wax loo igu qabsanaa ilmaha way buuxayaan calaashaan meel la aado ma jirto waana caruur oo iska yar yar wuu garaaca ilmaha wuu ku xeelinaa maalinta dhan aniga waxaan ku jiraa inaa ilmaha iyo asiga kala celiyo marna anigu inuu ila dagaalo marna ilmo iyo ilmaha inay kala celiso mufahantay soo maanta dhan really buuq xeelin ku jirtaa mar ninkii you know ninkeeda iyo ilmahay kala celinay marna ilmahay kala celinno isaa marna iyadoo bal dagaalaa baantin wallahi oo billahi wax aan sameeyo ma garanayo waan waalan rabaa dawax dheer ayaan deganahay abaayo beem ku sheegay shali wuxuu waxa ku fikiray in aan iska tuuro inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wallahi taas waa dhibaato weyn hadii oo sheekad ay xumaato oo xumaatay oo aku fikiraysid adiga ma booskan ka bax oo isku tuur ma kisay sidoo sheekada xun waayay soo waa sii wadeena insha Allah isbuuc la soo dhaafay wallahi waxaan rabay haweenkii murko jiifto in aan mindi geliyo waayo maalintaas in aan isku xeelinay ayuu i ceyjiyay ilmaha dhaxdooda walaalay hadda waxaa kuugu soo qoray in aa qof u sheego ayaa rabaa dhibaatadeeda ee i haysato oo tinta waan dhameeyay ma hurdi karo waxaan sameeyay ma garanayo anigana marna inaa oo adduunyadan ka taga rabaa marna ilmaheyga daraadooda inaa ugu taga ma rabi waxaa sameeyay ma garanayo ninkaan mala noolaan karay haddana meel kaleeto uu aadi karo ama anigana aadi karo ma jirto oo guri oo asxaab iyo waxaas ma lahaan awleena ee bal maxaa sameeyaa maxaa tale ah horta furitaanka ha imaatee hadda waqti xun aa lagu jiraaye bal maxaa la sameeyaa hadda su'aashii intaas ay tahay su'aal horta oo wallahi waxaan dhahaa ma garanayo waxaan dhahaa ma garanayo okay so ani taladi waxay tahay hadda waqti aan ugu jiro horta waqti xun waay meelna mala aadi karo qof shaqo ma aado imaanta dhan laati 4 saac waa isla degantiin soo qoorta iskula jirtiin weena dhici kartaa dhibaatada waxaa waay mar haddii imaato inuu asigu ku ceyjiyo ama adiga aad ku fikirtid inaa oo dishid isku soo xoortid ama dabkh iska xoortid ma siisid ama inaa toori gelisid xaalada si xun meel xun ay maraysaa runta ta ku sheeg meel xun oo ugu xun ay maraysaa ma fahantay hadda alxamdulillah inaa basamiinin uu ku fikiraysi leh horta fikirtaanka xataa ma fiicno laakiinse waxaa ku faraxsanahay in uu waxaas uu ku fikiraysi oo shaydaanka ahaayey in uu asamiinin taas horta waa ku faraxsanahay alxamdulillah talna waxaa jeclahay inaa samaysid adiga ama asiga dhihilahay ninkaaga inoo oo guriga ka baxo oo hotel dugo waan tii hadda waqti oo ka fikiraysiin ma ahna lacag ahaan waxa haysatiin oo waxa yaraysta haysatiin hadda hotel ama Airbnb ama meelahaas ama saaxiibkiisa inuu meel aado wax ka fiican ma jirto inaa gurigaas iskuulisiin walaatiin
ma aha hadda because xaaladu maalin kadib way xumaanay. Halaha guriga lagu jiraanayo hadda 3 isbuuc la joogaa, 3 bil ilaa 6 bil inuu noqdo laga yaabaayo. Ma fahmaysaa? Soo hadda kusii jirtiinu hadda 3 isbuuc baxlaan ku fikiraysaa 3 bil sidee noqonay? ama asino cij kab ku sii ka takhalus yala yaa ama ina aad tuur iglisi xaalad inta meeshaas gaari lahayd hadda ka gargaara asiga bax guri asxaabtiisa aado ama hotel hadago ama meeshu degi lahayd hadago ilaa iyo maskaxdiina oo xoogaa you know hoosu degi lahayd xinaax iyo xeelad iyo buuxo you know ina xoogaa la tartiibiyo ama ifaamaysaa xaqoodo ana ahaan saasa jecelan lahay hopefully kadib waxyaalaha kale ee taadhuuta ka hadli kartiin marka oo xaaladan laga baxo. Ana waxa kuula tala lahay oo soo maxaalad ahaa quraanka batso mabaantay waxaan sheedaan waaye waxyaalaha ku fikiraysi horta sheedaanka waqtiga ugu daciif aad tahay ayuu isticmaalaa. Sheedaanka xoogaa caqli waa soo u shaqeeyo waqtiga aad daciif tahay oo xinaaqa kaa tambadiyo imkasay sidoo ayuu sheedaanka maskaxdaada waxyaalo loo joogin soo gelinaa ina haddaad isdahaysid toore usoo qaada ama istuur ama waxyaalaas imkasay sidoo sheedaanka inaa meesha oo aad ka saartid waaye ana bahalaasa kuratan lahaa quraanka badso salaadana badso sheedaanka inaa laiskana rawaaye asigana inuu iskana rawaaye inaa iskana artid waaye waa dareemi kara inaa xaalad xun aa ku jirtiina hadda ilaahay hanii qaada dhibaatadan insha allah wax kasta iska xalismaayaan sabraa loo baahan yahay sabra asigana inuu sabar muujiyo waaye haddana meeshaan nimanka hadda sidii ujeediino nimanka awoodkooda guri ma lagu xirin runta haddaa la sheegay mafahantay awoodkooda guri ma lagu xirin ilaan waxay ahaan jireen dad soo shaqaysanaya 12 saac maalintii dad shaqaysanaya ahayn oo guriga joogaano soo hadda waa dareemi karaa nimanka inay aad iyo aad u adag tahay inay guriga joogaano oo 24 saac maalintii ay guriga ku kala xirnaadaan ilmahooda iyo xaasaskooda mafahantay awalkii 2 saac loo arki jiray laga yaabaa ilmihiisa waxyadiisa casha isla cuni jireen kadib qof kasta uu seexan jiray soo isku daya nimanka oo hadda guryaha wada jooga isku daya inaa xaasaskiina caawisiino isku daya inaa oo dhibaatada meesha jirta xoogaa kala yareysiino waa dareemi karaa in oo aa wax la qabsanin ahayd awoodkiina manay kusoo dhicin waa dareemsanahay waana ogahay ba xaalada ahaan inay soo noqonin ama familkaaga ku dhicin isku day inaa xaaskaaga caawisid isku day in oo aa waxaa samayn kartay ilmahaaga ka caawi iskoolka waxooda ka caawi isku day inaa oo xiriirkiina adiga ilmihiina oo a xoojisiino ma fahmaysiin I think ilmaha badanahan ana ahaan soomaalidiin ahaan hooyo u badan yihiin because maantana hooyo guriga joogto hooyo iskoolka geynayso hooyo kasoo wadayso hooyasaan samaynayso hooyadaasaan samaynayso mafahantay hadda waqti fiican haysatiin gurigaaga la joogtaa ilmahaaga la joogtaa xiriirkiina xoojiya ilmihiina la ciyaara la baashaala wax bara mafahantay in ay si fiican ay jeclaadaan jecelkaaba saas ku awoomo qofka markaa la ciyaartid la kaftantid maahayna maanta dhan haddaa kheelo iyo buuq oo aa ilmaha ku korhaysid xaaskan ku korhaysid meeshaas furiin lay ka imaanaa wallaahi mafahanteen soo isku day in oo aa dhibaatada meeshaan hadda taalo oo aa yaraysiino ilmihiinana xiriir fiican la sameeyo xaasaskiina xiriirkiina you know xoog sii yeela mafahanteen dhibaato yeeliu noqonin insha allah please waxaa samaysiin commentiga hoos uu soo qora hadda oo dhibaatadaas maxaa ku xalin lahayd ahaan miskiintan way dhibaataysantaha ilaahay dhibaatada haka qaada baayo nimankana walaalayaalo isku daya inaa xaasaskiina caawisiino oo caruurtiina aa caawisiino gurigaa joogtiin caawitaan wax kasta lagaa heli karo halagaa helo mafahantay wax kasta gees kasta u baahan tahay ka caawi ilaa maalin kasta iyadasaan samaynaysiday xoogaa qalbi halisku yeelo qalbi fiican halagu wada degnaado in sha allah cibaadadiina badsada mafahanteen qur-aankiina badsada iskuna naxariista naxariista alagu wada nool yahay isku naxariista isku naxariista sabarkana hala muujiyo insha allah dhibaatada aan ku bixi doonaa insha allah cudurkaana wuu naga tegi doonaa insha allahu biidnillah intii caafimaad qabto ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo intii dhibaato gurigooda ku haysatan ilaahay dhibaatadaas ha ka fududeeyo oo ha ka wada qaada insha allah so anigstaas ayaa liilayahay insha allah isku day inaa iswada caawisiino gurigaas la joogtiin isa caawiya xaasid yaan noqonin waqti xaasid noqdaa imahano waqti laisku naxariisanaya waaye waqti dadka oo
gacmo wada jir ay wax lagu sameeyaa allah ma fahantay gacantiin la isqabsada is wada jira insha allah waxaana waa ku wada bixinaa qof kastana banaanka u aadi karaa waa la iska boodboodi karaa insha allah wa biidnillaah soo fikrad fiican ka soo baxsada talo fiican soo sii abaayo insha allah dhibaatadan ilaahay ka qaado aad iyo aad u mahadsan tihiin inaad videogan daawateen please subscribe gareeya hoos share gareeya like gareeya videogan ka heshay aan talo fiicanna gabarta kasoo bixin insha allah nambarkeyga intaa ku qora hadduu maxaa lahaa sheekooyin haysatiin aragtiin inaa soo sheegtiino ama haddaa jeceshiin inaad talo naga soo bixiyo waxaan rajeynaa talo fiican inaa baa soo siiyey and yeah aad iyo aad u mahadsan tihiin waa inaa wax kale tahay ciao Mwah!